halkani aad arkaysiin waa tuulada Buufimo oo ku taala duleedka caasimadda deegaanka ee Jigjiga. goobtan hadda idin muuqata waa masjidka qadiimiga ah ee Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac oo la dhisay 150 sano ka hor. waxa uu kaga beegan yahay magaalada Jigjiga ee jihada dhanka bari asagoo u jira 6 kiiloomitir magaalada Jigjiga. haddaba waxa waraysiga faahfaahin dheeraad ah naga siiyay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Abubakar oo ah sheekha hadda maamulaha ka ah masjidkan qadiimiga ah. waxaa asaasay sheekheennii caalamiga ahaa macruufka ahaa ee caalimka ahaa Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac. sida taariikhda aan ku soo qaadanay 150 sano baan ku maqalay inuu masaajidkaasi taariikhdiisa taqriiban inuu maraya hadda. masaajidku markaa sidii aan maqalay wuxuu ka dhisan yahay geedihiisu anwaac aad arkaysaan oo hadda dhowr abay isugu jirtaa. waxa weeye qaar waa kuwa shaxdala ah ee sidan gudgudban geedaha waxaa la yiraahdaa geeda gaaltir la yiraahdo iyo geeda kale geed buureed la yiraahdo geed buureed oo sideedaba geedahan xarku gala aan ahayn. geeda waxa jira hadda aan martay qarniga dheer jiri kareenin oo xarku gala u dalooliyo oo dhaca. marka geed buureed la yiraahdo weeyaan geedaha buurta laga guro ama la yaqaan dadku hadii la isla soo jumleeyo halka la iska soo duuduubo geed buureedku anwaac fara badan ka kooban yahay. geed buureedkaasi ma gala xarku korka waxa ka saaran geed la jarjaray oo la saaray dusha geedkaasi dushiisa haddana waxaa la sii saaray in caws haddana dusha laga sii saaray. cawskaa bacdigeed baa marka sibirkii iyo dhagaxii ayaa lagu shubay. waa markaa sanacadii markaa socotay sida hadda shubka inoo ahayd oo kale weeyaan. masaajidku muddadaa dheer baa ilaahay la qabtay ma oran karno dhismoonbu intaa ku taagan yahay. waa qudro ilaahay iyo magaranaysaa dee karaamada diinta unbaa intaasi ku taagnaa 150 sano. hadda wakaa sidiisi baan ugu cibaadaysanaynaa. udbihiisu waxay ka kooban yihiin 10 weeyaan. 10 teer 4 ay gidaarka ku jirto 6 oo kuwaasi dhigta ah ee dhexda u taagan. dadka ku baran jiray كل سوماليدو سيدا aan warka aan horeba u sheegaynay Soomaalida kilka shanaad ma aanay lahayn meel mawduuc mooye mawduuc maxaa la yiraahdaa mawduuc waxa weeye waa meesha iska mudawirka ah heesaa loo wareejiyo dhagaxyada iyo geedka iyo baa lagu hoosbaran jiray. kow waxa uu ahayd meel lagu soo ururi karo oo masaajid ah kii koobaad buu ahaa. marka dadka ku baran jiray cadad ahaan hadda tiro kuma hayno laakiin waxaad ku garanaysaa dee culimadii hore waa welida islaamka meel kasta oo laga weydiiyo laba xaalad bay ahaayeen. mid arkay oo yiraahdo xirti baan kamid ahaa iyo ku maqlay oo yiraahdo sheekhayga ma garanaysaa kamid ahaa xirtaan baabay ahaydba. waxa lagu baran jiray culumta sharciga oo ma garanaysaa hadii culimada la yiraahdo waxa kale oo soo raacda tacliinta islaamku waxa weeye 12 fanni ee carabiga ah. bari dhow dayactir ku sameeynay waxa dhacday in ma garanaysaa oo aan talbiisnay markaan talbiisnay ee waxoogaa ay masaxaad yar mariyeen inuu naga sii daayay oo aad sii daayay bihi. marka waxaan qaadnay haddana doongad baan shubnay. marka doongadii baanu marinay alxamdulillah maanta waa sidiisii waa dhag weeyaan. soo booqda arka oo meeshii islaamka iyo walaalnimadeenu ka bilaabantay deegaanka waxaa la yiraahdaa Buufimo la yiraahdaa waa kun magaalada Jigjiga qayb kamid ah. hindisooda ragaasi marka horeba waxa ku tala galeen in halkaas magaalada soo gaaraysa ayay qorshahoodu ahaa. marka magaaladii way soo gaadhay culimada islaamka iyo dawladdan baan waxaan ka codsanaynaa in indhaheeda adigu soo jeediso marka ay maanta aragto muuqaalkaasi. gunaanadkii sheekha ayaa dawladda shacabka jooga dal iyo dibadba ka codsaday in laga taageero masjidkani qadiimiga ah dhanka korontada iyo biyaha.